tani waa taariikhda ugu xumeed ee macalin Arne Slot loo diiwaangeliyo. 51 gool ayaa laga dhaliyay kooxda Liverpool. waxaa lagu leeyahay 28 kulan oo la ciyaaray. markii 51 gool laga dhaliyay kooxda Liverpool waxaa ugu dambeysay 1914-1915 ayaa ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay. haddana waxa uu marayaa rikoor kale ayuu dhigatay maadaama rikoorkan Arne Slot uu xiran yahay oo naadiga Liverpool uu soo hoyay 52 gool ayaa laga marayaa. rikoorkaas wuu jibiyay hadda rikoor nadiif ah u yaalo 52 gool u yaalo in laga dhalay wali ma dhamaanin xisaabta ku darso wangeeba oo si dhiban wixii laga sii dhalay doono waa gooligeed wax meesha yaalo malaha. Arne Slot waxaa laga leeyahay tan in Manchester game-ka ka soo bilow 3 game ugu dambeysay hal game bada Champions League u soo bax. hadda yaa soo noolaa ma taqaanaa waxaa soo noolaatay naadiga Brighton soo noolaatay oo hadda u baahan tahay hadii labada game u dhima hadee badiso Liverpool kulanka soo socda laga badiyo Champions League imaanayso. Bournemouth ayaa banaaneeyay Man City aba joogto Real ku dagaalamayay nimankan reeduda iyo niman kale u dhiman. yaa xaaladda waxay taagan tahay allo amuraha sahal. Arne Slot su'aal la weydiiyay hadda oo ahayd ciyaarta markay dhamaatay ciyaartooydaada may ku ciyaarayaan sida loo baahnaa. waxa uu leeyahay ciyaartooydu way ciyaarayaan sida loo baahnaa. dadka qaarkood waxay su'aal ka keeneen macalinkii ciyaartooyda qaabkay beesan macalinka ciyaartooyda in la buriyo may rabaan. su'aashaasi cawada ay duhaabaysaa Arne Slot. caafiyo hadda waxaa qilqil ugu jirnaa inaan Champions League wayno waa haddii kulanka soo socda Anfield nagala badiyo. ku darso Arne Slot uu sii joogaa soo lama dhihin haddee balaayo u bilaabatay. Ten Hag dhex jiro